madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug cali daahir ciid uu raysi gaar ah siinayay muqbaahiyaha tv ga dowladda galmudug wuxuu ka hadlay shirka la filayo in lagu qabto magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya, kaasuu sheegay inay ka sugayaan inay soo saaraan shirka wadatashiga ee lagu qabanayo magaalada dhuusamareeb natiijo ay ku qancaan bulshada soomaaliyeed. Magaalada dhuusamareeb maalmo ka hor waxay martigelisay dhuusamareeb 1 oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada Soomaaliya ama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen. Shirkaasu shis sharaf leh buu noogu dhacay, is afgarad iyo waxaa ka soo baxday qodobo lagu wada qancay. Qodobadii shirka ka soo baxay baa waxaa ka mid ahaa in madaxda qaranka lagu casuumo dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan wadatashigan socda ee looga tashanayo ayaha dalka Soomaaliya. Madaxdii qaranka maasha allah waxaana soo gaaray ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna waa nagu soo wajahan yahay. Dhowaan shirweynihii guud ee waxaa bilaabanaya dhuusamareeb 2, waxaana ka wada qayb galaya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda qaranka oo dhammaystiran. Abaabulkuna si fiican oo sharaf leh noogu socda. Wuxuu uga dhigan yahay arrin taariikhi ah. Shirarkan iyo shirar u dhowba galmudug kamaysan dhici jirin. Marka galmudugta cusub waxyaabaha ay soo siyaadisay waxaa ka mid ah in dadka la isku keeno, qaranimadii Soomaaliya la raadiyo, siyaasiyiinta kala fikirka duwan la isku soo jiijiido. Aniga iyo madaxweyneheena Axmed Cabdikaari Qoorqoor, siyaasadeennu waa dhexdhexaad. Waxaanan u taagannahay cid walba isdiidan inaanu halkan iskugu keenno, dhexdhexaadinno, waqti gelinno, kana shaqeyno midowgii Soomaaliyeed sidii loo heli lahaa. Rajadeennu aad bay u sarreysaa xaqiiqdii. Shirkan hadda bilaabanaya shir baa ka horreeyey ka adkaa xaqiiqdii. Meelo aad u kala fog la joogay, maamul goboleedyada qaarkood aad u fogaa, iyadana dadaal aanu sameynay waxaan ku gaarnay guul inuu shirkaasi guul ku soo dhammaado. Waxaan halkan maxaad uga celinayaa madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo runaantii isku dhabar jabiyey in mataqaanaa qodobo muhiima ay meesha ka soo baxaan. Shirkan labaad waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo, dhuusamareebna ay noqoto xaruntii lagu soo hirinayay, nabadda loogu soo hirinayay, midnimada loogu soo hirinayay, galmudugna ay noqoto xarunta nabadda. Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu baaq u diray shacabka reer Galmudug sida wanaagsan ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafuudda timid magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ummadda reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug waa isku tashatay, way dhismaysaa, ka soo qayb qaata horumarka. Inta hadda joogta soo dhoweynta martida ka qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Run ahaantii arrimo aan la filaynayn baa Galmudug ka dhacay. Haddii la oran jiray gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya laga burburiya, maanta tii waa isbedeshay oo waxa weeye gobollada dhexe midnimadii Soomaaliya laga raadinayaa, dib u dhiskii Soomaaliya laga raadinayaa, nabaddii Soomaaliya hadda xarun u noqotay. Marka waxaan rajeynayaa mar dambe inaan farta lagu soo gudi doonin. Haddii halkan lagu xaman jiray inay Soomaaliya laga burburiyey, maanta Soomaaliya galmudug baa laga dhisayaa. Waa u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweynta ka qayb qaadatay iyo martida noo joogta. Waxaan rajeynayaa shirkan midnimo dhuusamareeb 2 inuu guul noogu soo dhammaado. Siraaj Yuusuf, Galmudug TV, dhuusamareeb.